هويدي وحي دمتي سنة كي هوري لحي وطبان كي فبروري مالين كي هويدي دمتي موسي مالنت عالميغا اه اي سيديد مارسو او احمد ادونك او دن لغا ماموسو هاوينكا ايا لغو قبتيم غالة دي مقدشو وحاكا قيب غلي رزيلو زارا حوكومة دا فدرالك سوماليا وزيرو حلبانو هاوينكا سياسة دا ايا قيبها كالدواني بلشدا كواس او كبي اهان توت بغوب تاكشيغي اهميه دا اي مهيمة دا اي ليد هاي مالنتان رزيلو زارا ها سوماليا حمسا عبد بري ايا غوبت وحا او بلدكو قدون سيي مودان دي توريسا عائش حاج علمي او سيدا اي هاوينكا سوماليهد شيغين ان بادن جهدوكو بحسي هورماركا دوماركا سوماليهد هاوينكا هالكاني سوغي يميد ايا دمان توتكا هالي مهيمدا اي مالنتاني هاوينكا او ليد هاي haweenku waxba isku ma ogola halkaasay ku hartay tii u yareeyt oo ana maanta siyaasada ugu yar hoggaamiyasha inta hadda aan xasuusanahay inta midii ugu yar iyo midii ugu weynba dhamaanteen waxaan ku daba feelsanahay caasha haaj cilmi wasiir qadiija aad baan kaaga mahadcelinayna janiska aad haweenkan quruxda badan isugu keentay wasaaraha dalkana waxaan leena waan kaaga mahadcelinayaa qiimaha hooyada ee aqtaada ka leedahay nin walbana waxaan rajaynayaa hooyadiis haaskiisa walaashiis inay mudnaan gaara oo siiyo mar walba iyo meel walbaba caashooy waxaan hubaa inaad tahay hooyo soomaaliyeed habeen aan waqti kala gelinin inay gabar soomaaliyeed difaacdo u doodo ay rajayso waxaan daawanayay waqtigii cartaa ayadoo xanuunsan marna kacaysa marna isku dibiridaysa inay tiri gabdhaha soomaaliyeedow annagoo midaysan aan meel degno beeshi lixaadna aan la baxno shalay hadday burburtay maantay wasiir qadiija u gogol xaartay adigaana la rabaa inaad ka dhabayso hooyo caaishani hooyo ii tahay waayo halganka markay bilaawday waxay isla bilaabeen habyartay allah u naxariistee oo lagu sameeyey zakiye cabdisalaan caalin hooyo caaisha waxaan kugu hambalyeynaa halganka ka bilaawdeen carta inuu miro dhalay oo maanta la haysto keliya maaha gabdho wasiiro ah iyo gabdho xildhibaan ah xataa inaa haysatiin haddaa tiin beesha lixaad gabdho hubaysan oo qori idin sida waxaan qabnaa gabdhaha soomaaliyeed waa wada caasho gabdhaha soomaaliyeed waa halgamayaal gabdhaha soomaaliyeed waa muhandisiin gabdhaha soomaaliyeed waxay horseed ka noqdeen maanta meesha ay taagan tahay qarannimada iyo dowladnimada soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soomaali ka dhashay gaar ahaan in ilaahay iga dhigay hooyo soomaaliyeed wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya qadiija maxamed diri ayaa sheegtay in haweenka soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u yihiin howlaha dalka ka socda diyaarna ay u yihiin ka qayb qaadashada amniga iyo garabsiinta dowladooda waxaan dhammaan ay og yihiin haweenka soomaaliyeed waxqabadka barnaamijka xukuumadda in haweenka soomaaliyeed ay yihiin nambarka koowaad ama qodobka koowaad saas daraaddeed mudane ra-iisul wasaare haweenku waa u heegan xukuumadda dan qaran sidaasi lamida mudane ra-iisul wasaare madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yihi walaalayaal iyo hiiliya madaxweynaha jamhuuriyadda haweenka soomaaliyeed waa hiilka koowaad ee uu haysto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare oo si faahfaahsan ugu hadlay ahmiyadda maalintan ayaa waxa uu sheegay in shaqsi ahaantiisa ay maalintan u leedahay muhiimad gaara maadaama ay ku suntan tahay maalin hooyo waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen anigu waa ka duwanahay sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa
هويدي وحي دمتي سنة كي هوري اللي هي تمن كي فبروري مالين كي هويدي دمتي runtii maalin xanuun badan bay ahayd waxaan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay aan ogahay hooyadu aabaha la mid maaha way ka fiican tahay way ka muhiimsan tahay reer aan hooyo u joogin reer maaha agoonka rasmiga ah waa qofka haduu rabo aniga hadlay kaada aan hooyo lahayn weligay ma dareemin aabo inuu iga maqan yahay laakiin markii hooyaday aanu inta leeg ay baxday waxaan dareemay hooyaday inay iga maqantay waxaan halkan duco iyo hambalyo iyo dhiirigelin booga dirayaa ugu dambeystii ciidankeena geesiyaasha ee ka dagaalamaya furimaha ee la jihaadaya khawaarijta ee xoreynaya dalkooda xoreynaya hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood gumaysiga khawaarijta iyo diin xumada khawaarijta ka xoreynaya ayaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha soomaaliyeed mar kale waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkii dalkaa guul iyo horumar iyo gobonnimo iyo inagoo xor ah oo ka xoroonay khawaarijta sanad weliba maanta oo kale soomaaliya iyo adduunka oo dhan waxaa laga xusaa maalinta haweenka taasoo lagu maamuuso مناسبة كلا دوان صفية إسماعيل عبد الله شبيلة تي في مقدشو